بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. وبعد، إله تلضي توفيق لنا وحقاك أقوى الرين وحان هل كان كسلام يا قدومياكم الجاركة اللي بان نضى إذا مضى والوضي نضى بارلمانكا أول وضعنا البرلمان كأرباهين تا يوم مرت شرفتا مدن قدوم يا مدن يا لمروين اللي ما عنده شرفت له وحنا هاي حبين كمدة برلمان كا أوتر فما يجعدا قدوم يحجين ككوبات قالها شعبك وحنا سيدا وكلا كمدة ها برلمان كي سيدات sagaalad iyo midkan 12aad oo hadda aan ka mid ka nahay mudane gudoomiye mudane ayaa limar weeyeen xilimaanada sharafta leh waxaan hortiina ka balan qaadaya hadii aad ii doorataan jagada aan u tartamayo inaan wax ka qaban doono qodobada soo socda كو هرجلينتا سرينتا يوكلغانكا شروع لدالكا وحان كاشقين دونا سرينتا شرعي إن شاء الله وحان حوجينا يا وضا شقينتا قدونكا دولها شعبك وحادوكتهين وضا شقين لعانتا قدونكا dibaatada iyo khilaafkii tirada badnaa ee keentay golahi 10aad ee anaga aan ka midka ahayn b hubinta sarreynta ku dhaqanka sharciyada dalka c ilaalinta xasaanada xildhibaanada waxaan ilaalin doonaa xasaanada xildhibaanada insha Allah waxaad ogtihiin xildhibaanada meesha fadhiya ee sharafta badan inay tahay ilaalinta xasaanadda xildhibaanada muqaddas lama taabtaana waxaan ka qayb qaadan doonaa xasilooni siyaasadeed ee dalka ka dhacda insha Allah dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni xasiloonidaasna qayb ayaan ka qaadan doonaa ilaahay idinkiisa qodobkayga labaad ilaalinta madax bannaanida golaha shacabka waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida baarlamaanka oo uusan ku milmin baarlamaanka hay-adaha kala fulinta sharci dejinta dalka korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda waxaad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ansixinayaa xukuumad kadibna wuxuu ku leeyahay korjoogteyn dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta shuruucda dalka dhisidda guddiyo isku dheelitiran waxaan ka shaqayn doonaa baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275 wuxuuna ka koobnaanayaa guddiyo wuxuu yeelanayaa 15 guddi ah guddiyadaas waa isku dheeli tirayna insha Allah sida meesha lagu fadhiya 4.5ka ama aqoontooda intaba hadduu alaydno qodobka saddexaad tayeynta xarunta golaha shacabka iyo xaqiijinta amniga dardargelinta heshiiskii turkiga ee dhismaha
xaruntii weyneyd ee baarlamaanka uu ku shiraayo howlkan si ku meel gaara u dhisan yahay. xaruntii golaha shacabka waa heshiiskeedii waa la saxiixay, laakiin weli lama dhammaystirin. insha allahu tacaala marka ani waxaan ka shaqaynayaa in la dhammaystiro dhismahaas hadduu aan la idmo, oo baarlamaankii tobnaad ee hadda annagu aan ka midka ahayn la saxiixay heshiiskiisa. tayeynta xafiisyada guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay sidaan hore u sheegay 15 guddi. wuxuu leeyahay xafiisyo, inta aan xafiiska lahayn xafiisaan u samayn doonaa insha allah. wixii xafiisyo ah oo dayactir u baahan iyo qalabeenna waa ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiisa. adkaynta amniga golaha shacabka, adkaynta amniga golaha shacabka, dabcan golaha shacabka wuxuu leeyahay ciidamo gaara oo ilaaliya, annagana qayb ayaan ka qaadanaynaa ilaahay idinkiisa. horumarinta xiriirka golaha shacabka iyo golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. dalku waa federaal, waa inaan xoojina xiriirka golaha shacabka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka insha allahu tacaala. golayaasha heer dowlad goboleed, fududaynta tababarada golayaasha baarlamaanada dalka, isku xirka guddiyada golaha iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, qodobka shanaad xoojinta xiriirka golaha iyo shacabiga uu matalo. annagu waxaan matalnaa shacab, 4 sano markay dhammaato annagii shacabka inaan isgaran weynaay sax maaha. marka waa inaan xoojinaa xiriirka shacabka nagala dhexeeya insha allah. haddii ay suuragal tahay in xildhibaanada haataa deegaanadooda ay xafiisyo ka samaystaan si ay ugu warqabaan shacabka soo doortay, taas xildhibaanka ayay waxay u tahay sharaf iyo inuu mar dambe soo laabtaa tahay inay u sahlayso si uu shacabka qalbigiisa uu kasbado. fududaynta isku xirka xubnaha golaha shacabka iyo deegaan doorashadooda, deegaan doorashada ay matalaan, macnaha qodobkaas aan kor ku sheegay unbuu la xiriiraa kan. annagu waa fududaynaynaa insha allahu hadduu ilaahay igu guuleeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad booskaan u sharaxanaya haddii aan tago meesha insha allah. b dhiirigelinta iyo fududaynta aasaasidda xafiisyada xiriirka deegaan doorashada, deegaan doorashooyinka xildhibaanada. mudane guddoomiye mudan ayaa la marwooyin xildhibaanada sharafta leh. runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina soo istaago oon idiin weydiisto codkiina. sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. waxaan aaminsanahay muddadii aan baarlamaanka ku soo jiray dheereyd 10 sano ayaan baarlamaanka ka mid ahaa. waxyaabaha igu dhaliyay markiinaan u soo istaago xilkan waxaa ka mid ah aqabaad badan oo baarlamaanadii aan ka midka ahayn aan la soo kulannay. baarlamaanka wuxuu leeyahay xeerhoosaad, dalka wuxuu leeyahay dastuurku meel gaara, wixii oo dhan inta meel layska dhigaya waxaa lagu shaqaynayay aragti uu qof leeyahay. aragti uu qof leeyahay waddan laguma hogaamin karo. dabcan guddoonka wuxuu ka imaanayaa oo dooranaya golaha shacabka. rabitaanka golaha shacabka waxa iyaga rabaan buu guddoonka jeergarayn karaa. wax qof maskaxdiisa ka imaanaya guddoonka marna ma jeergarayna. haddii uu jeergarayana waxay noqonaysaa wax isa sharci daraa. marka aniga waxaan ka shaqaynayaa insha allahu tacaala sharcigii noo dhignaa hadduu dastuur yahay iyo xeerhoosaadkii golaha intaba inaan ku wada shaqayno. sharaf weyn iyo karaama ii tahay inaad idhegaysataan, waana ku faraxsanahay. rag iyo dumar inta meesha fadhida waxaan si mugyo miisaan leh aan idiin weydiisanayaa kalsoonida codkiina insha allah. halkan dastuurka soomaaliya waxaa ku qoran maay iyo maxaati, soo saas maa dadka maay maayka ka hadalaa nama i weydiisanaya codsoo insha allah ni weydiiyaan hadduu ilaahay.
codsiyo maasiyo ku tuugee codsiyo insha Allah. Ilaa maasanti. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.